warsaxaafadeed ka soo baxay howlgalka ku meel gaarka ah ee midooda Afrika ee ATMIS loogana hadlay xayiraadda lagu soo rogay xarunta Xalane ayaa waxaa howlgalku iskaga fogeeyay in xayiraadda la saaray xarunta Xalane ee Muqdisho 12 ilaa 16 bisha Abriil ay tahay mid aan lagu carqaladeyn dibna loogu dhigaynin hanaanka geedi socodka munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya taasoo ka dhacaysa xeendaabka garoonka Aden Cadde ee Muqdisho. Ujeedka kale iyo ee laga leeyahay isla markaana looga gol leeyahay xayiraadda lagu soo rogay xarunta Xalane ayaa howlgalka ATMIS waxa uu ku sheegay inuu yahay mid loogu talagalay in lagu xaqiijiyo ammaanka si loo helo goob amni uu ka jiro waqtiga xasaasiga ee u diyaar garowga dhammaystirka doorashada Soomaaliya, isla markaana ay ka mid tahay munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Dabaaldega 62 sano gurada ka soo wareegatay marka la aasaasay ciidanka militariga Soomaaliya oo ka dhacaysa asbuucan magaalada Muqdisho. Howlgalka ATMIS waxa uu sheegay in xayiraadda ay tahay mid si isdaba joog ah loo soo rogi jiray laga soo bilaabo sanadkii 2007 xilligaas oo howlgalka midowga Afrika uu si toos ah uga bilowday Soomaaliya, waxaana la sheegay in xayiraadihii ugu dambeeyey la soo rogay intii u dhaxaysay 17-kii bishii Diseembar 2021 ilaa 8-dii Janaayo 2022. Xayiraadahaas dhammaantood waxay ahaayeen kuwo looga gol lahaa in lagu xaqiijiyo ammaanka isla markaana sare loogu qaado howlgallada lagu kaabayo amniga Soomaaliya. Howlgalka ATMIS waxa uu sheegay in uu garab taagan yahay isla markaana uu la shaqeynayo ciidamada ammaanka Soomaaliya waqtiga xasaasiga ah ee geedi socodka doorashada iyo sidoo kale xilliga munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana sidoo kale howlgalka ATMIS oo inta hadalkiisa sii raaciyay in ay adkeynayaan ammaanka xarunta Xalane, xarumaha kale ee muhiimka ah ee dowladda sida Filla Soomaaliya iyo goobta ay ka qabsoomayso doorashada iyo munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa xaqiijiyay in uu dardargelinayo howlgalkiisa ATMIS ee ka socda Soomaaliya, kaas oo ujeedkiisu u yahay in uu la shaqeeyo ciidamada ammaanka si fursad loogu helo gaarista xasilooni buuxda oo Soomaaliya lagu soo dabaalo. Cabdi Cabdi Siibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.